حريم الشرفيت كوزير دولها النبضين تيه قبولة بريغة سوماليلان وكما موساي دل يرادي أقويها كاكسو تشيدا قبولة سول سناك بو هودل إيه حيسمو تاسو اللوغو تلقالي إسدحقالكا إيه وضا شقينتا دائرتي أقويها كاكسو تشيدا ديغان ندا قبولة داس مداشان وحا كسو قيب غالي حملة كميدة قولها وزيره دا أغاسميال قود إيه مرت شرف قلي عبدالرشيد حسين عبدالله قرقار وزير دولها النبضين تيه هرمانين تا قبولة بري سوماليلان ايا كحو قرامي وچهدد او مرتقاد كان افيديي وردمي يبغاها يوكنا لكول كيوهره كان معطا كتدب يكو كتدب يمشونين تيسو دي انتو دووه ايناه ميلو وينو مرينا ايبالا بينو قصوانا عمالا دي المعطا باهدي لاشتان كرانين ايدا ايكو تيتر اشتان كرانين والديقان مدرك سوماليلان رنوك الليبا اليما اوفي اشتان ايبا اليسان دوتاقاي سفر نوعا كبيرا وردي اشتدوني دي اشبارشان ibirka farriinta ku jira oo ku soo duubidi iyo meesha taay ku dhacay qodob gaaha deegaanka ay ku soo jeed aloota sigaa oo hanbu dareeray qoray oo qoray oo sii jeed oo abaamulki iyo barashadi iyo ciidki inay tabaha dadku kuma beero la baad ama sida cal ku jeeyay ku kufi miye ama aha mu dhawaa ka soo maalla ama tiya sabalaha oo raatay baa oo kiiglu ta siyaasada uu ku cus marka uu soo qalaa ka soo suuduba إن عدوتك مبكية واحد من الله تسوي كتاب على الله تبقى بكتاب وضبنا كنت تقول كتب يوانا بكية يلا إلا سكدوني كوة الشهداء لكو تيانا بكية قوم صلاة كوة كتاب قوم كصدحة واسكحناك ديقا ندا يوانك السومال نانيك سيكاين مجتمع برشادة واحد اسكحني كاين تقريش كوكوبة لصمي كاوهي شيرك من المدكة ودي استبتشوك كوبالله shirka waxa la ogolaa waxa ay isku xirta umada gudaha iyo dadka isaga hadii aan la hagaajin fikirka siyaasiga iyo kala duwanaanshaha aragtida horumarka ee dunida la iman maayo kuwa ay noqonaysan qabanay waa kamid ah kuwa ay baraday ku qabanay kamid ah kuwa ay ugu riyay tabay ku qabanay waa kamid ah kuwa ka soo horreeyay oo soo koray xarad iyo cod lagu qabanay waa kamid ah ujeedada waxa sidoo kale soo gaaray waxay ka filayeen dunida nabad gelyo la'aanta iyo waxbarashada iyo qaraab inta ay saameyn ku wada ku yareeyay salaamay ka dhalatay qaar kamida dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolada bariga Soomaaliland ayaa wasiir dawladaha uga mahadnaqay talaabadan ugubka ah ee uu isku keenay waxgaradka dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolada ka soo jeeda iyagoo ku bogaadiyay xogayaha golaha wasiirada agaasimaha guud ee wasaaradda hidaha iyo dhaqanka ayaa madashaahada la ka jeediyay abaandulaha ciidamada qaranka Soomaaliland Saleeban Geesood wasiir dawladaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Ahmed Aadan Boocame iyo wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Hussein Cabdi Boos ayaa dhalinyarada la dardaarmay dhalinyaroy waxa tihiin labeenti iyo dadkii wax bartay oo gobolada ka jirta soo jeeday bariga soo saaray iyo ayda xisbo waxaan ku boorinayaa inaad dadka ka shaqaysaan dadkii hooyo weynintee idinkuna waxa tihiin dadkii wax bartay dhammaantiin tiknoolojiyada casriga ah waxa ay uga faa'iideysaa in aad qiyaas farada aad ku dhiirigelisaan ay dadka soo caawiyaan kuwa hay'adaha xiriirka la haysta dadka saaso kale iyo ka cabsanaya dhalinyaro nabadda inaan nagala shaqaysaan oo xoog saarno dhammaanteen nabadda si uu kororkeeni nabaddu u soo jiidilay dalkeeni bariga Soomaaliland abaaraagtay abaaro oo badan baa ka jira mas'uulahan iyo dhalinyaradaba waxaan idinku codsanaynaa inaan abaaraha sideenu uga shaqayn lahayn oo aynu waxba qaban lahayn dadkii ugu gurman lahayn aynu ugu wada diyaargarowno dhalinyaradii aqooyaanka tacliintu ma dhammaato waxbarashadu ma dhammaato ay isgoranina halkaasi kuxirantee koorsay laada waxbarashada waa fursad inoo kalaamatay maanta keliya inshaa allah mahomaysay istabajoog bay inoo noqonaysaa loogeliyadu waa muhiim arrintaa asxaabooda aad baan anigu hurbishoog baan ahayo aad baan runtii ayay taabatay waaniga doodii hadda ay ku nimi markii aanu nimiba waday magacaabayba aad baan iyo anigi dowladda soconaa oo waan dhammaan watan hadda nimi dee waxay sa nimi inta su-aalaan aan wixii aanay aanay weli soo afsharmin waan sharaabaa dhalinyarooy waxaan nimanayaa dhibaatadu aad u gaadaysaa haddaad ugu yaraanso noolaataan haddii magaalada hadda laascaanooda
especially ay waxa aan operationina aad u sameeyaysa noloshina iyo shaqadina iyo xasiloontina aad u sameeyaysa